madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xaasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay ganacsatada soomaaliyeed. kulankan ayaa madaxweynaha iyo ganacsatada waxa ay kaga arrinsadeen arrimo dhowr ah, taasi oo ay ka mid tahay iskaashiga ganacsi ee heer gobol iyo kobcinta maalgashiga dalka. madaxweynaha ayaa ganacsatada soomaaliyeed sidoo kale waxa uu ugu baaqay inay xoojiyaan doorkooda ku aadan xoojinta maalgashiga dalka iyo wax soo saarka, isagoona ku bogaadiyey dhabar adayga ay ku wajaheen duruufihii dhaqaale ee adka ee lasoo maray, taasi oo muujinaysa hal abuurka maalgashi iyo ganacsiga ay ku tilmaamay yihiin dadka soomaaliyeed. dowladdu waxa ay ka shaqeynaysaa in ganacsatada loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo maalgashiga dalkan in uu noqdo dal dhaqaalihiisu furan yahay. baan rabaa suuq xor ah in uu yeesho, baan rabaa fursadaha dalkani ka jira meel ay adduunka ka jirto way yar tahay, ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qoraalka soo baxay. ganacsatada soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay dalka uganda kaga qaybgali doonaan sida lagu sheegay qoraalkani shirka ganacsiga iyo maalgashiga ee soomaaliya iyo uganda, kaasi oo ujeedkiisu yahay sare u qaadida ganacsiga u dhexeeya labada dal iyo ganacsatada soomaaliyeed iyo kuwa uganda, iyaga oona ku lafaguri doona, lagu yiri shirkani, fursadaha maalgashi ganacsiga iyo wax soo saarka dalka soomaaliya. Mariyan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.